dhawaada barnaamijkeenna astaan horan mar aad uga barateen Puntland TV studio-giisa Melbourne waddanka Australia. Aniga Cabdi Cilmi oo idin leh mar labaad iyo saddexaad kulanti wanaagsan. Barnaamijka astaan horumar waxaan ku wareysanaa dad wax ku oola oo markaa leenahay wax badan ayay ka ogyihiin taariikhdii Soomaaliya ama mas-uuliyiin ka soo noqdeen dowladihii badnaa oo isa soo bedelay ee waddanka Soomaaliya. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti ugu ah General Maxamed Catoosh. Maxamed Catoosh waxa uu ka soo shaqeeyey dowladihii Soomaaliya ee isa soo bedelay laga soo bilaabo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay 1990-kii. 1990-kii dowladdu markay burburaysay, Jeneraalku waxa uu soo noqday dowladdii ugu dambeysay ee Sheikh Shariif, wasiir ku xigeenkii Gaashaandhiga ee dowladda federaalka. Ka hor dowladdii Cabdullaahi Yuusufna wuxuu soo noqday taliye ku xigeenka nabad sugidda. Maxamed Catoosh waa nin qabiir ah, aadna ugu xeel dheer qarannimada iyo Soomaalinimada iyo dowladda siday u shaqeyso. Waxaana aan maanta ka wareysanayaa waxa ay tahay security ama loo yaqaano amniga, taas oo Soomaaliya badanaa la yidhaahdo faraha ayay ka baxday dowladda Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya. Waxaa jooga ciidamo badan oo shisheeye ah oo markaa la yidhaahdo waxay sugaan ammaanka. Maxamed Catoosh, ku soo dhowo barnaamijka Astaan Horumar ee Puntland TV. marka ugu horeyso waa mahadsantihiin fursadda iyo mataqaanaa wareysiga aad igu yeerteen, aad iyo aad umahadsantihiin. Midda kale, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa salaamayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay maaragtay dalkanaga iyo nabaddii iyo barwaaqadii aan ku noolaan jirnay in Ilaahay noo soo celiyo, aanu ka wada shaqeyno. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso aan ka hadlo waxa la yidhaaho security. Security maxay tahay? Waa sugid. Waa sugid national security, waa sugitaanka qaranka. Marka sugitaanka qaranka sidee loo sugaa? Yaa sugaayo? Yaa mas-uul ka ah? Yaa loo xil saaray? Taasnu waa wax badan, baaxad weyn weeye. Waxay u baahan tahay waqti badan iyo sig badan in loo, laakiin waa dul marayaa in aan maaragtay taabto. Sideedaba nabadgelyadu Soomaalidu markay maqlaan security waxay u yaqaaniin national security-ka ama ciidamada, maaha security national. Mataqaanaa sugitaanka qarannimo waxaa sugo oo mas-uul ka ah dowladda markaad joogto, iyo golaha shacabka dadka ku jira oo baarlamaanka ka tirsan oo mataqaanaa dowladdu, ayaga ayaa la rabaa sugitaanka, ayagaa laga rabaa inay soo saaraan sidii lagu sugi lahaa wax alla wixiiba qaranka Soomaaliyeed ama qaranka meeshaa jiro iyo dadka muwaadiniinta inay sugaan nabadgelyadooda, oo mataqaanaa wax kasta oo nabadgelya ah ayagaa laga rabaa inay sugaan. See u sugayaan waa wax kale. Ma aha oo keliya meesha sugitaanka la sugayo, ma aha oo keliya qarax ama maaha, waxa weeye wax kasta oo qarankaas uu leeyahay waxaa loo baahan yahay in la sugo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dhaqaalaha, waxaa ka mid a nabadgelyada, waxaa ka mid a mataqaanaa environmentiga. Waxaasoo dhan waxaa rabaa xukuumaddu inay sugto nabadgelyada, istraatiijiyada lagu sugi lahaa iyo hogaamintiina waxaa laga rabaa iyadu inay direction ka bixiso iyo sidii loo sugi lahaa. Markaan usoo noqdo, xukuumadda ayaa shaqo ku leh, laakiin yaa sugaayo oo mataqaanaa loo xil saarayaa ee sidee loo sugaya? Annagu haddaan nahay Soomaaliya, marka la yidhaahay adaha mataqaanaa nabad sugidda, marka laga hadlayo hay-adda nabad sugidda iyo ciidamada booliiska ah iyo militariga, intaba ninba wuxuu leeyahay shaqo gooni ah oo gaar u ah uu leeyahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shaqo ku leeyihiin inay difaacaan dalka wixii duulimaad ku ah iyo wixii gudaha markaas ka jiro oo awoodda qoladan kale ka badato. Booliiska waxaa lagu ogyahay wasaaradda arrimaha gudaha inay sugto waxa ka jiro dalka gudihiisa iyo dhibaatooyinka ka jiro. Waxa u xil saaran booliiska oo ayaguna waxay leeyihiin qolo la yidhaaha CID, dembiyada baarista iyo waxyaabaha jiro. Waxaa jiro nabad sugidda oo markii dambe, marki hore wuxuu dhan booliiskii ahaayeen, laakiin 1979 markii uu kacaanku dhulka madax ka noqday waxaa la subiyey national security. National security-gaas wuxuu ahaa wuxuu dhan buu kor ka hayay dalka iyo waxa ka jiro. Marka waxaa la rabaa istaraatiijiyada wax lagu mataqaanaa lagu fulinayo, lagu sugayo nabadda, waxa weeye xukuumadda hogaaminayso, wasaaradaha xukuumadda ka socdo ayaa mataqaanaa ay hoos tagayaan. Qolada tan waxay soo gudbinayaan waxa jiro, sida loo qabanayo iyo mataqaanaa sida wax looga qabanayo. Xukuumadda la rabaa in direction ka bixiso. Maxamed Catoosh,
مانتا صوماليا وحكا داعي مانوال بقرحيو استبجوغا ونوا دا امانك سوغيس ايال اورانك مزول بيكتاهي ان وحان لغورتو قولك كستا اما عيدان كستا وحو شغاكولي هي ملبوكا بلسيدة ساهوري كوغوشاكي لكن وحكا داعي وحلي لا وضشاقين وضشاقين تكرد حي سبحيتاهي وحيتاهي وح الله وحي برامين اقول لهيرو وحل شو قد بيها قولها الشغاق وذكولها آد واحد لباتة ماشي كتاق انتها سيدي لو سوغا نبدا اي قولها تن ناشنال سيكوريت كاي او سوغايا وحكاها الرئيس قف كبني آدم كا مركو وح سوغايو مركو او الرئيس هو انو يهي قف اسكو كالسون اقوان له شغاد او قبنا اينا يقالنا وحا اسي وهلية انو هايستو قلب او استعماله مركا لو باهانيها ابروبر لو رب ان لو ايستو مركا لازان سو قادنو انستا مركا حدا سو قادنو انستا وحي لاذا هاي برانشيال بدن او كل قدسان اي لاذا هاي او متقانا قولب ميل اي قابل سنتا هاي مركا قولك كستا او ميشا قابل سن حرامينتا يسو اغاشا وحا لغا ربا اني ايغو كينا اي اغادان انت انقرحو دعين inta aysan dhibaatooyin dhicin waa in la hela waxaanu meesha ay ka socdaan xuduntooda meesha ay tahay iyo sida ay u shaqeynayaan iyo waxa ka dambeeya waxa laga rabaa inay keenaan nabad sugiddu ay soo ogaato waxa jira hadii qofku uusan aqoon u lahayn ama uusan hore uga soo shaqeyn ama uusan mataqaana khibrad kale u lahayn waa ku adkaanaysa in uu maarti arintaas soo jeediyo waa in la hela aqoontii وإن لها الانسترومنتي وإن لها الدقاله وإن لها قف هجامين تيسو أي في عنته يقان الشقادة كون هجامين كرو ماشا كو أهدن لكن نما نوليجي ماشا بكا الشقين مركو مضحكا نغضو سيدو أو وحوضو مقران كرو مانا كيني كرو مانا آمن سنة إن وحلقة قبن كرو جنرال عطوش وحصول نغطي تريكو حلينكي نبط سوغيتا وحي نقال لينا لمان توان نبط سوغيتوي مر الله المركة اي واحد عان سوماليا اما قاردو اما ديبلو وحلوغو ايدين ايا تليا نبط سوغيتا ارنتا سي مساحبا اين ساقلوغو ايدين يمسي ارمي اقودا اي قولب قول ايدين ايساي بل وحي يركد ارنتا ارن سوماليا وحي اد او ايدين مركي واحد عان هي اد نبط سوغيتا ayaa la eedeeya maadaama ay tahay hay'addii loogu talagalay inay ogaato waxyaabaha ka jira dalka oo dhan systemkii jiray waa burburay systemkii waa baxay hadda waa iska wax hadda aduud oo bilaawa weeye ninka marka la leeyahay taliyaha nabad sugidda lagu mataqaanaa eedeynayo eeddu asagu kaliya ma laha waxaa iska leh wasaaradda oo hoos tagayo وزاردة أو هوستجاي وحلو بهني هاي حتى هدي وزيركو أو صنعين نن خبرات أولى أم عن شغلة جرينين وحلو بهني هاي إنه جرو كوميتي أو متقنا فوكس جرينا هيو إن متقنا نبت جليدة سيد اللوجس ويلها أو كدو ذا هيو دارتشن بحنا هيو قف كستا أو مدحة أما قف كستو شغلة قبنا هاي هدو صن هاي سن مل حط سيسا oo sidoo u shaqeyn lahaa direction si marka la waayo waxa imaanay confusion saqadana ma soconayso qofku marka uu horeeyso waa in nabad sugidu ay helaan aqoon tababar waa inay helaan dhaqaale instrument iyo meel wasaarad awood u leh inay siiso direction oo ay mataqaana ku shaqeeyaan laakiin ninna meel uu xogta ka qaato markuu si jirin wuxuu u shaqeynayaa sida uu rabo soomaalida marka fiiriso laba nin baa wax wada suubsanayso warniyuhu mataqaana waxay u soo qaataan si caadi ah waxay dhahayaan maarti miyay aaminaysid miya ama wax saasa ma jirto waa in dadku wax kala qortaan sida xataa diiniyan ay qabto shaqadan waa saas oo kale qof kasta oo shaqo qabanayo waa inuu yaqaanaa qolo maamulaysa asaga ka sarreysan ay jirto kadibna meesha ugu dambeysa ay gaarto go-aanka ugu dambeeya la qaadanayo jenaral atoosh waxa ka hadashay aqoon iyo tababar iyo qofku inuu garanayo shaqada uu qabanayo ma la oran karaa maantayto arrintaasi suuragal waa noqon weyday waayo
مركا لما عابا يو وسير اما تالي اي نبطوك ديد اما عيدان قاب كيلا ينو كيني اي فوش حما ولي ما انت مرنكيش تاقيها يبا لغو كيني يا وها 4.5 مركا اسكا عرق او اسكا دح عرق هدي لوايو وحبا واسعون وايين مالا بيه كرا مركا اقون دردا اما اقون تا وحا كيني قاب كان عان لهلينين the right person the right position اما شقادا قفكي كوها بونا و تجي لها ماشا كشقين لها سي ارنتا واركتا وارن واجرتا ارنتا ايضا لكن انيقا مركان ايغو اقونتو مركا 4.5 تنفتر كيدا لربا ان العلمية وحوين ومبا اركبا سببتنا وكوشي غايا حدي لي راهو 4.5 تلياشا هلا كالقاتا دي لي راهو عدة تلياها اي كينيسو انت ان لا كينين وان لا شيغا نوع او يحي عده كينيس وان لا نينكا 0.5 كينان اما 5 كينان وحا ليدين نينكا تريها نوقناي لكن تريها اد كينيس وانو نوقدا نين خبره داس له اقون تاس له اوود داس له انت كسو شقي هدي وايان ما بهايان هدي عدي هاي سالو ديبايا لكن هدي لو خرو ليراهو ايغا اسكله وحي ليين مال دلكو ما سوناي مركو على لو باعني حتى مركو اللي راهو 4.5 اما قبل هالاقي كان اما ماشي اللي انتو سن نينك ايمان وان لقايا حال نينك اللي رابر نوعو يعني لكن مركو اللي راهو كان اضياش غار كود وحيو فكرة ايان نينك كان اديو اقوان بال ليه ده هايو نينك ان باو حقاليني المشاركة عرورتها كو كورسو مركو تاسو اسمك ينيسو waxaan ka hadlaynaa wali ee dhinaca nabadsugida dawladda dhexe ee Soomaaliya sida ka shaqaysay ama aad kaga hadashayba waxa ay lahayeen intelligence ama awood sugida ee wadanka nabadiisa gudaha iyo dibadda maanta arintaasii wax badani kama hayno maxaa la oran kara farqa u dhaxeeya sida uu loogu heli karaa si qaran loo noqdo mar labaad runtii waxaan u noqonaynaa horta markii uu horeeyay shaqada iyo nabadsugida sideedaba nabad sugida marka lagu leeyahay dawladda indhaheeda iyo dhageheeda iyo aragtida ay wax ku arkayso waa nabad sugida waxay u soo gudbinaysaa wax alla wixii dalka ka jiro ilaa ras campaign ilaa inta network ya jiray oo isku xiran oo subax kasta markay tahay 2 saac subaxnimo loo gudbiyo madaxda ama madaxweynaha ama prime ministerka xafiiskiisa si uu ula socdo xalay wixii dhacay ilaa dadka oo mas'uulka ka yahay سي او شقينيس انست انست واق قيب سند واحيي اهيد واح كست الشقي اي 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 قابل سند وحاجري واح ليراهو دبقلقا وحاجري واح ليراهو متقانا لغيسيقا وحاجري واحي اهيان كلا قد سنب اهيان ما هي اي امركا انستو واحي قابل سند برزين بيو وحالا الكي جري نين كست او دلك يمادو اجنبي اه مكو دلك صوغلو وحالا لسو عن جري محو دلك او يميد محو الربع انو قبتو xaaladdi sumaytay hadii lagu arko inuu nin wado dhibaato ama mataqana faraxumeyn ama mataqana waxyaabo aan anshaxa xun hatta hadii lagu arko waa loo yeeli jiray waa la qaban jiray waa la dhoofin jiray si ama mataqana wadanka laga saar jiray dad baa ka shaqeyn jiray waxa jiray wax la yiraahdo anshaxa wanaagsan brazilbio baarkii tagi jireen waxay ogaan jireen baarkaasi dadka joogo sida ay ula dhaqmaan gabdhaha iyo mataqana waxyaabaha la sameeynaayo policy bonkostume ayaa jirtay waagi hore laakiin markii dambe anista qabanis wax kasto jiro safaaradaha safaaradaha waa la daba gal jiray waxay qabanayaan waa la ogaan jiray markay dhaqaaqaan waa la isan jiray adduunka dhan waa ka jirtaa waa la iska ilaalinayaa barkeen ninka kan waa safiir isla markaas asaga nafsiisa waa intelligent oo wuxuu raadinayaa wax adigu aad tahay marka waad iska ilaalinaysaa waa la daba gal jiray waa la ogaan jiray marka qaybo badan ayaa jiray see wax loo dhageysanay waxa loo dhageysan jiray noocyo badan oo kala gidsan waxaa jiro instrument yaa jiro ama gaari baa jiro eerida la dhigaayo lagu maqli karo wax alla wixii eeridaas ka socdo waxaa lagu heli karaa waxay fududaynaysaa hawsha sidii loo qaban lahaa markii intaas la isu geeyo waxay keeni jireen wax alla waxaa jiro markaa u noqono dhinaca military waxaa jiri jiray qolal yiraahdo wardoonka sirta wardoonka sirta maxay ahaayeen waxay ahaayeen military intelligence ahaayeen waxay qaybtaas waxay qaabilsanayd military waxa military-ga ay qaabilsanayd sanadda hubka lahaayo meel fiican muu maraya ma gacanta dawladdu ku jira ma meel si kale loo adeegsanaa dawladaha
qolada shaqadeeda wax qolada kala soo heesho way la socodsiin jirtay waxay jirtay waxa jira waxaas la socda qoladaas marka xaqiijinaysay soo ogaanaysay waxana loo gudbinayay dawladda dawladda waxay ka bixinaysaa direction marka saasa lagu sugu jiray tagida qofka tagay waa inuu ahaada qof shaqada yaqaan haduusan aqoon qof tababar soo qaatay shaqada uu qabanayo ama uu qaabilsan yahay waa inuu midow yaqaan ay tahay marka waxaan soo waxa la soo qaadan jiray تببرك كلا جدسن تلي لقى سوق هذا ناش كلا سوق هذا ناي علمي وهي بل سوق يعني أول وش هنجري وحنا لقى لب هنجري ساسا لو شقينا ما هن 4.5 إيه وحكل هدي أنت لقى جارة أنت أسوح لو بهني هاي نين كلو دي بقى قبيل كورة وها النقطة وانين سوماليا لكن وانو يهاي نين ماشى بوحنكا أو سن أهين أليه وركي يدقي سنة ياي ماشى هلا إيجي ساسا دي نغطو قارن لما الصحون هايو نبدقلينا ملح الهايو وإن سيستم كا لبدلا وعاكس هذا الشيء قعب دولده وشاقيسو أمان كيدا ملتري كيدا نبتسوق ديدا انتلجنسي يدا هوسو حقو غرور انتا ما انتا عرماسي ومغيهين بان ليه كرانو إيه سيدين مركا لوسو عرينيا دولدن آتكا هذا الشيء إيهانتي قد يدبقو قدن كيدي إلا إيه الدبلومات إيه مقرنسا داتكا أجنبيغا وصفارة دا إيمانا إيه إيسي لولا شقين سيه لغوه ليا مركا تامانت وحا لغوه ليكرا وحكس تاقو لقابانا إسكامي مادان الشقي كوي مادان وحي كوي مادان قرشي كوي مادان وحا لوبا هنياي مادام وحا صورن إلومين وحا جيرو دادلان يراء أو حدد أو وح برطي oo aan wax shaqo ah ahayn jirin oo meelaha joogo in laga qaado imtixaan laga qaado loo diyaariyo future-ka bari inay shaqadan la wareegan si uu la wareegi karaan waxa uu la wareegi karaan hadda waxa loo diri karaa tababaro si loo sii diyaariyo inay shaqadaas qabtaan waxa la weydiisan karaa ama taqaana waxa loo ogol yahay in loo qaado layl sarkaal loo qaado ama loo qaado ma taqaana saraakiil xigeen loo qaato oo loo sameeyo tababar ay soo qaataan dibadda si ay u noqon lahaayeen future-ka ma taqaana ay noqon lahaayeen ay u maamul lahaayeen waxa loo furi karaa wadanka gudihiisa odayaashii hore oo shaqeynayay saraakiisha ahaa in la furo marka dad badan waagi waxay wax ku barteen gudaha oo loo qaatay markay secondary ka soo baxeen isbitaalka lagu qaatay oo maanta jalan ah oo markii laba sano ay ku jireen meesha la yiraahdo deegaanley ay ka soo baxeen kadibna ay xidig qaateen laba sano kadib waa programka noocaas in loo sameeyo tan waa aas-aaskii hoose si ay mataqaana looga kaafto marka saas loo sameeyo iyo qalabkii wax la isku xiro dadka waaya araga ah ay mataqaana la shaqeeyaan si mataqaana ay ugu baneeyaan booska ayagu ula wareegaan haddii laga baqaayo 4.5 marka waxaan soo noqonayaa nidaamkan ma ku jirno iyo waa ku jirnaa waxaa la samayn karaa dad aqoontii leh in gobol kasta uu keeno 4 ama 10 ama 15 koota la siiyo oo laakiin ah dad aqoon leh oo markii ay keenaan kadib imtixaan loo fariisiyo inta kusoo baasto la qaado haddii aysan haysan qoladan waxba haysan oo mataqaana dad aan aqoon lahayn ee haysan meelaha kale ku fiican yihiin lagu buuxiyo kii meesha kale qaban karna ha qabto dadku kala qabiil weeye laakiin dadku waa soomaali qarankana waa soomaali inta la rabo inay difaacdaan waa soomaali marka 4.5 un qabiil weeye oo kala googo'an laakiin soomaalinimada marka lagu shaqeeyo wax kasta waa hagaagayaan waxaana laga rabaa directionkaas dawladdu inay ka shaqeyso haddii dawladdu aysan shaqeynin wax nidaam oo shaqeynaya ma leh marka haddii dawlad kasta markii ay qabato shaqada ay ku mashquusho prime minister in la buriyo sida caadada ah oo toban shaqada waqtiga lagu dhumiyo waxba ma soconayaan priority number one waxaa ah qaranka sugitaankiisa dawladda laga rabaa waxaan ugu horeeyo nabadgelyada qofka muwaadinka nabadgelyada xataa u fiirso nabadgelyada shaqsiga bani aadamku nool maaha nabadgelyada kalluunka badda ku jira wuxuu u baahan yahay in la nabadgeliyo oo laga warqabo
oo la ogaado waxa meesha ka socdo environment iga hadii ay dhacdo maanta Brazilbio disaster ama weyn meel ku furmo dawladda laga rabaa dadkaas inay maartay nabadgelyadooda ay sii u safe garayn lahayd hadii aan balan jirin waxa ma soconayaa dawladdi timaado waa inay maskaxda ku qabataa Soomaaliya sidii u hormari lahayd laakiin ay san maskaxda ku qaban inay soo noqoto saas baan ku talin lahaa amaan war isbeddel badan baa soo dhacay ee Soomaaliya oo dhaqso u dhacay dawladdi matalan aad ka ahayd wasiir ku xigeenka gaashaan dhiga wan hal sano ayaad kaga saarteen ku meel gaar oo ku kaga dhigteen dawlad rasmi ah afar sanadood bay dawladdu tani qaadatay waa gaarsiin weysa wax kale iska dhaafay hal cod iyo hal qof waa gaarsiin weysa dawlad cusub baa soo socota waxa la rajaynayaa in qaran dib loo yegleero maxaa ku talinaysaa kula talinaysaa xil dhamaanada iyo dawladda soo socota marka ugu horeeyso waxaan rabaa shaqada la qabanayo waxa loo qabanayaa ummada waa in ummadu loo daneeyo aan lagu daneysan marka ugu horeeyso waa qofku inuu daacad noqdo ilaahay abuuri caza wa jallo inuu berrito lala xisaabtamaayo ummadanu ay la xisaabtami doonto haddii hadduu dhinto waarimaysid war hakaaba haro yani waa laga sheekeyn doona taariikhda waxaan rabaa inaan u sheego ama aan kula taliyo marka ugu horeeyso intaan dawladda la gaarin odayaasha Soomaaliyeed oo da'da ah oo saaran tahay mas'uuliyadda xuritaanka qofka la soo xulayo waa inuu noqdaa qofka qaranka wax tari kara ma waa inaan loo fiirin berri ninkan warkaagu maqlayaa ama adigu ku dhigan ugu yahay hebel geyso waa inaysan noqon waa inuu noqdaa targetku qofku qof wax ka qaban karo khibrad u leh waxna qaban karo waa inuu noqdaa la soo xulaa si qarankan loo badbaadiyo dad fahmi karo oo waxna ka garanaya in la soo xulo odayaasha waxaan kula talinayaa inay soo xulaan dad oo mataqaanaa noocaasa odayaasha maahani hadda systemka waxa weeye dad badan ayaa dooran doono odayaasha iyo dadka dooran doono qofkaas waa inuusan noqon qof jaabka gacanta geliyay ogow nin lacag laga qaatay markuu meesha yimaado wuxuu raadinayaa lacagtiisi marka meesha business yaan loo bedelin ha noqoto wax serious ah oo la fiirinayo ummadan in la badbaadiyo jiilka dambe si ay maartay dalkooda u hantaan haddii kale dalka gacantu ka baxayo mid waa taas secondly ninka madaxweynaha noqon doono ilaahay baa garanayo ninka madaxweynaha noqon doono waa inuu noqdaa nin mataqaanaa oo xulitaanka uu xulayo nin prime minister ah oo shaqada qaban kara oo uleh awood inuu qabto dadka wasaaradaha loo dhiibayo waa inay noqdaan dad shaqada loo dhiibayo wax ka garanayo xataa hadday dhacdo in uusan waxba ka garanayn uusan mataqaanaa ay shaqada ku cusub tahay waa in loo helaa dad khibrad leh oo garanaya shaqada oo ka hoos shaqeeyo si loo xusuusiyo shaqadiisa uu qaban lahaa ama loogu tilmaamo waxaan rajaynayaa haddii sidaas la sameeyo in ay maarata wax badan hagaagayaan markaan u noqdo shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay la shaqeeyaan dawladda imaanayso dadka dhibka wado shimbir maaha geedaha ma saarna guryay joogaan waa in la wada shaqeeyaa oo dadka dhibaatada wada naftirkooda ciddii wax loo sheegi karo ehelkiisa ha u sheego haddii uu ka daalana dawladda ha u soo gudbiyo si nabad loo helo nabaddu ummaddoo dhan bay anfacaysaa Soomaaliya magaceeda waa xumaaday waa in lagu soo celiyaa siday ahaan jirtay jura maxaa toos su-aasheeda ugu dambeysa programka gabagabadiisa waxa weeyaan amison waxay ahayd 2016 inay ka baxaan oo soomaaliya ay hesho ciidan iyadu isku filan oo sugta nabadgelyada afar sannadood oo horle ayaa loogu daray inay sii joogaan ciidan lama hayo ciddi bedel lahaydna lama hayo yaa laga doonayaa mas-uuliyaddaas goormaase u malaynaysaa in laga baxay arrintan marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ka jawaabo midda ah ciidanka Soomaaliyeed amison waxbaa loogu daray waqtiga bixi laheyd waxbaa loogu daray maxaa keenay ciidan Soomaaliyeed oo la wareeyay waxaan soo qaadanaa ciidanka Soomaaliyeed markii annaga aan joognay anigu aan wasiir ku-xigeenka ahaa waxaa la isku soo qaaday in ciidan la dhiso oo la aruuriyo oo gobollada dhan laga keeno maadaama ciidanka hore uu burburay waxa ciidan markaa ahaana ay ahaayeen qoladii mooryaanta kasoo hartay iyo wixii meelaha ka yimid ciidankii dhismihiisii laguma guulaysan anigu waxaan kasoo shaqeeyey inaan ciidan dhisno baydhabo waxaa taliyaha xoogga ahaa markaa ninka hadda wasiirka gaashaan dhiga ah sareyguto mataqaanaa diini marka problemka ugu weyn oo jira waxay ahayd
coordination iyo wada shaqeyn oo toosan baan jirin dawladda ku meel gaarka waxay aad xoog u saartay oo xoogeedu u badnaa in ay ka saarto ku meel gaarka maadaama uu ahaa mandateed hal sano laakiin hadana waa dadaalnay waxaa la qoray 1500 oo askari iyo kuwi jiray markaan wareejinaynay waxaanu ku wareejinay xukuumadda cusub lama dhisin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee waxa la suubiyey mataqaanaa dilleeya ku dhacay ciidankii lama dhisin la iskuma soo ururin dilley badan baa dhacay taasaa keentay in mataqaanaa amisoomna gacan kuma siin in ciidanka la dhiso si ay ula wareegaan nabadgelyada waxaan aad ula shirnay waagii nimankii madaxda ahaa jananadii joogay sida nin la yiraahdo jeneraal mugisha oo gandias ahaa iyo ninkii burundi dhowr gooran isu nimid in laysla dhiso oo galbasima lagu shaqeeyo wax aaminaada ma jirin mana lays aaminsanayn marka maadaama ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed aan la dhisin sababtana waxaa iska leh madaxda soomaaliyeed oo ka shaqeynaysa meesha marka prioritiga ugu horreeya waa sukureedsada haddii sukureedsada la helo ciidanka mishaarkiisa ma la weynayo marka canshuuraa la qaadaya laakiin haddaan nabadgelyo jirin ama aan nabadgelyada sugneen canshuurna ma jirto ciidanna ma qori kartid lacagna ma u helaysid nin gaarjaysanna asaa lagu soo adeegsanaa dhibaatada dhan waxay ka timid xagga naga waay cid aan eedayno iyo cid aan wax u qabsanayno ma jirto annagu haddaan usoo jeesanno ciidankana waa la dhisi karaa mataqaanaa wax kastana way hagaagayaan inkastoo hadda ay wadaan amisom iyo wasaaradda gaashaan dhiga taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed iyo taliyaha amisom la wada hadlay si galba siman in loo shaqeeyo waxaa looga bixi karaa inay wada shaqeeyaan marka dambena loo diyaariyo inay la wareegaan waxaana aaminsanahay saraakiishii joogta iyo dadka hadda joogo inay shaqadaas qaban karaan barnaamijkeena astaan horumar idinkaga imaanayay studioga melbourne puntland t v intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka marti waxaa igu ahaa jeneraal maxamed catooj oo aan ka sheekeeyay taariikhdiisii intaas ayaan kusoo xirayaa aad ayaan kugu maadinayaa jeneraal catoosh kulanka iyo ogolaanshaha puntland t v wareysiga inaad siiso.